بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونكسن داود يالكسور دواد وركة سومالي كيبل ودين كاي مانا يا استوديا تلفزيون كا اي مقادة لندن دلكن بريتن وحانا دين ورمي يعني قوة محمد محمود دوري قد بدأ قود دور كران وركة يقا وحاكم من نقون دونا برلمان كبونت لان ايام ما انت دقي استمو شرحين توتر تما يا اقل كسر اي برلمان كسومالي يا كواسو متلي يا مامل قبلين كبونت لان magaalada muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegay in haweenka ku sugan magaalada muqdisho ay dadaal badan ugu jiraan sidii u heli lahaayeen qoondada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ee 130 magaalada Hargeysana waxaa maanta si rasmi ah uga furmay kulanka guud ee leeyihiin xisbiga mucaaradka ee wadani wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn magaalada Muusiil ee dalka Ciiraaq waxaa ka soconaya dagaal xoog leh oo halkaas ay ku qaadeen ciidamada isbahaysiga dalka Ciiraaq iyo sidoo kale iyagoo kabayaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska oo cirka ka taageeraya dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee muddooyinkan lagu qaado dhulka ay ka taliyaan kooxda ISIS. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorkaroona iminkana ku soo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore ku soo dhawaada qadar xayisiina. Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. waxaan warkani noo haya wariyahayaga Faisal FIFA sidii balantu ku qotantay waxaa saakiirti la iska xadiray hoolkii loo astay inuu ka furmay shirweynihii koobaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka wadani kaasi oo ka furmay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa waxaana kulankan wadajir uga qayb galay xubnaha kamid ogaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka wadani xubnaha golaha dhexe iyo sidoo kale taageerayaal tira badan oo dhammaantood duganaya dhawaaqa koobaad ee shirka dhankooda waxaa kulanka qayb ka ahaa xubno kala matalaya xisbiyada u cidiya kulmihii oo tartan xoogan ka dhaxeeyo isla xisbigan wadani oo goobjoog ku ahaa munaasabad ismarkana lagu soo casuumay barbilan waxa shirkada afray ismarkana halka ka hadlay xogeyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wadani Cabdirashiid Xasan Mataan gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga wadani Isbaan Afkab waxa furmay hoolkan masuul oo ah shirkii golaha dhexe ahna shirkii koobaad ee golaha dhexe ee xisbiga wadani dhankooda waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey xubno kala matalaya xisbiyada u cidiya sidoo kale kulmiye xasan gaafaadi afayinka guud ee xisbiga kulmiye iyo cabdinaasir yuusuf qodax xogeyaha ku-xigeenka xisbiga mucaaradka u cid waxaanay baarigeen isla kulankan annagu waxaanu idin ku nimid martiqaad aa idinku noo fadhiisaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa martiqaadka shirkiinii golaya golihiinii dhexe koobaa aad qabsataan oo si qurux badan u qabsataan in ku furmo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baydu ku mahadnaqaynaa waxaa intaa kadib iyaguna dhankooda goobta hadalo kala duwan ka jeediyey xubno kala matalaya horjoogayaasha xisbiga wadani ee gobolada dalka iyo sidoo kale kuwa ka soo kala kaytimay qaaradaha kala duwan ee caalamka waxaanay dhammaantood si weyn u bogaadiyeen qarsoomidda shirkii koobaad ee taariikhda abid xisbigan uu ku qabsado gudaha Hargeysa waxaa sidoo kale dhankooda goobtan ka hadlay maxamed biix yuunis wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo xirsi cali xaaji xasan wasiirka hore madaxtooyada dowlad aanu isleenahay maanta cadaalad ballaaran bay umadda u soo jeedinaysaa ayaa wadani barnaamijkoodii ku soo jeediyey siyaasadda niman hima lahayn oo hawaya been isku akhriyey hiraalkiisu dhow yahay oo kursiga u hamuun qaba himiladiisu keen tahay oo shilinka un ka halabsada hadafkiisu qolo yahay oo haybhayb u kala gura oo lagu hoobtay baa dilay haybhayb u kala gura oo lagu hoobtay baa dilay waxaan leeyahay ninkii sharaxana doonaya inuu kursiga tago adigaan odhan reer hebel doonaya hebel iyo hebel baa ii xidhan ninkii baanaayo lagu fasax badka soo dhig waxaad aaminsan tahay halka aad hayaanka bulshada geynayso badka soo dhig cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ero gudoomiyaha xisbiga wadani ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada iyo xiliban cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde oo mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka xilligana loo qorsheynay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay waxaan ku soo kordhinayaa waxqabadkii wadani ee waxqabadkii udub oo nimanka la soo qaadin oon xubinka ahaa waxaan sheegayaa waa isu dhiib dowladda dowladda u dhiibtaa aana maalay waxay ballan qaadaysaa inay si aan hakad iyo hagrasho lahayn u qaban doonto doorashooyinka golayaasha dalka iyo kuwa madaxweynaha
حلقود أوغوان ودو كنت بكري مدو باشا بدو كنت لين هذا دبي نوصو نغن ميسو وحانو مدو بلنك هذينا إن بابين دون ردنان كمدو كرسيغا اي عم بارتا كن غضي إن غراضية السوماري لان وهان وهان في هجرين دورنا سفر فرعون صحافته إيه كقالته دور شوينك يوع يجرين تدتك أنا قبل لنك هذا هنا هنا من إلى إنه حرياتك أساسك الدستور في نسي وهذه شيء يا مذهبين أي شيء مريد السمال الله مرر بضم الله كلنا وأكد عن إن دار الشدي لقبته هذا أنا وهم بس يا طلب محاسيا وحاسلي وحاسيا كومي وهكذا ورقة بتان دي وقرين تويتي سغلتي انتا سو تشير بالي سكو دي اللي تشوچيو اللي حكيو مران نوو حكو قولي استكولمي انو دي وقرين تاكي شركان ايا نقون هيكي كوباد اي تاريخ ذا ابد اوقاب صدا حزب بيغان معارد كوداني او تيريتان كي زوكلي حليغان كوباك تاي مدو كو سيبان شانسان اي زماركانا اس بيغا وغو دا دا ير حزب يادد حليغان كاجرا سومالي لان وحنا مركي وغو رئيسي حليغان وسكو دياران ايا انو كا قيب غالا دورشوين كاما داحتي نيما دا يسي دوكلا اقل كبارلمان كا وحنا لفيليا ان مالين تسبت دي فود دي نغو سوائزا او نقون ايسا مالين تسدحا دي اسلا شركان ان لغو دورتو حبنا علان سيدي ياشا او نقون دونا حسبيقا معارد كوداني اوغا قيب جريد دونا دورشوين كما دحتي نمو ايدالكا او فيسال محمد آدم فيسال فيفا تفيقا عالميقا سومالي كيبل مقالة درقيسا برلمان كبونتلان ايا ماانتا دقيست قدبة ده جيدن ايا مشارحين تو درتم ايا قل كسري برلمان كسومالي كوا سومتل ايا مامل قبلات كبونتلان سوكو سوورا ميا وريا حاجة مقالة دقر وجامع دبراني برلمان كبنتلان وحالتان عن دحدي سيدي قلاص وحد ليو مانتا حالكن وحاكا داعي كلان بلاران وساعدة بدن سعودي اللي معنا دا برلمان كبنتلان وحي دقاي سنة ين خود بدا اي تشيدين ايين دادكا كوس وشرحان ان بنتلان ومتلان اقل كسر او يسوكو جرا رقيا الدبر سوالة اسبارة دي تقان لاي واسبارة دي اللو ديقا اي وحي aan Soomaaliya u fiicnayn hadii aqalka sare oo sharci ka iyo aqalka hoose ka yimaadaan waa kii isagu joojinayo oo dib u saxayay aqalkaas uu noqon doona inta u sharaxna saas baa rajaynaynaa qaataan idinkana waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya oo dhan iyo barlamaanka hadda maanta fadhiyaba ilaa wuxuu ahaay odayaasha iyaguna aqalka hoose soo sharaxaya in dad Soomaaliya u cuntaba oo dhibaatada maanta haysato maalmo magaalo la baabiinayo oo amaan darada oo dowlad xumada oo aad baan nin shaqaale ah oo dowlad shisheeya ka socda oo isagu noo yeerinayo oo anagu ina waxba yeerinay inaan ka baxno dad ina ka saari kara rag iyo dumar kuwaad soo xulataan ilaahay inuu ka dhigo oo ku lixdankii markii xorriyadda aan qaadanaynay la soo xulay oo kale u dhigma kuwaas ilaahay ka rajaynaynaa idinkana inuu duceeyo ma eedaynayo qofna kuma xad gudbayo waxaan tixgelinayaa qof kasta oo musharaxa oo ila tartamaya oo hankiisa leh waa soo dhaweynayaa laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad ku qiimaysaan waxaan idinka codsanayaa inaad qofka ku qiimaysaan waxqabadkiisa wadaniyadiisa halka uu u socdo iyo waxa uu rabo waadna ogtihiin wax aan butlaan u qabtay waa mahadsantihiin waa mid aan rabo inaan ku faano oo inaan war aniga kuu sheegin weydadu wataa guulaha kale waayo saddex nin baa laga dulqaaday baa la yidhahay oo guul gaaraysiiye فرصة دولة بوتلان فرصة داس على سيسان
inaad ii soo qan aad caawisaan oo waxaan ka codsanayaa ninka musharixii ugu adkaa inuu isla kay sharxay oo maxamed cabdirashiid oo qoraaisa waxaad leeahay geesinimadan halkaan ku imid qof kale halkaa ma soo istaagan oo bin cabdirashiid isla sharaxayo waxaana aaminsanaya haddaad igu garab istaagtaan oo codkiina iyo kalsoonida aad nasiisaan in dalka iyo dadka aan ugu adeegi doono si cadaalad ah puntland level iyo soomaaliya level waana mahadsantihiin jaamac dibaraani somali cable tv garow gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa maanta xariga ka jaray masjidka taariikhiga arbaca rukun kaasoo lagu sameeyey dib u dhis kadib markii muddooyinka u dambeeyey burburow la soo darsay sida ku soo warramaysa wariyahayaga magaalada muqdisho kiin cumar makaraan munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jirayay masjidka taariikhiga ah ee arbaca rukun ayaa xarigka jirkiisa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho safiirka dowladda turkiga u fadhiya dalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale munaasabada ayaa ugu horeyn gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa uu xariga ka jaray dayactirka lagu sameeyey masjidka anfaca weyn ee arbaca rukun ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay sheekh cali maxamuud sheekh cali dheere oo ka mid a culimmada soomaaliyeed kana tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaanu doonaynaa masaajidka taariikhdii hore xilligay dhisaayeen shacbiga waa yaraay hadda shacbigii baa batay jumcaan ka dhigaynaa waa lagu dukahaa jumcooyinkaa lagu dukanaa qur'aan tajwiidaa lagu akhrihaa qaabkaad ugu talagasheen oo wanaagga badnaay aanu hirgelinaynaa annagoo gobolka iyo wasaaradda iskaashanayna gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dayactir uu helo masjidka arbaca rukun uu ah masjid taariikhi ah intaa kadib waxaan la soconnaa masaajidyada oo taariikhiga ah ee magaalada muqdisho ku yaallo waa runtii masaajidi waqti badan dhisnaa qaar badan oo ka midna burburka uu saameeyey laakiin burburkii kadib masjidaadkii arbaca rukun in nafti ku soo laabato waa allamahaddiis waxay si gaar aniga fursad iigu tahay intii aan maamulka hayay waa masjidkii labaad oon xarga ka jaraayo marka fursad gaara ii tahay allamahaddiis masjidkan sheekh shariif sharafow ayaan soo gaara aniga isagoo ku akhriya tafsiirka haddana waxaan rajaynaynaa sheekh cali dheere iyo sheekh maxamed khayr inay keenaan ninkii tafsiir ku akhri lahaa oo booskaas buuxi lahaa walaalahayna turkiga intay waddooyin noo sameeyeen ay madaaristii waxbarashada ubadka inoo ku baray sameeyeen ay cisbitaaladii caafimaadka noo sameeyeen ayay haddana ammaankinta cibaadada noo samaynayaan marka aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa safiirka dowladda turkiga u fadhiya dalka soomaaliya gacan weyna ka geystay dayactirka lagu sameynayay masjidkan taariikhiga ah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan soo celinta goobaha taariikhiga sida masjidkan oo kale faaliyete geçirilmesine büyük emeği geçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteklediği İSRA Vakfı'na özellikle teşekkür ediyorum. In dib loo dayactiro masaajidkan dadkii kaalinta weyn ka geystay oo ah maxay ahayd maamulka gobolka yacnaha duqa Istanbul hay-ad hoos tagta oo la yidhaahdo ISRA aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaynaa Ayrıca restorasyonun gerçekleştirilmesini sağlayan Din İşleri Bakanlığı ve Mogadishu Valiliğine de burada şükranlarımı sunuyorum. Vakiladeyde o ayrı naftir kodu fuzeyen o kapten hoşa diyatırka ahtide tuğuk meğazan kubulka benadir iyo mehehehe vizarede dintiye o kaftan adi adayın gümhad ilinaya. Kiin Umar Makaran, Somali Cable, Mogadishu. haweenka ku nool magaalada muqdisho ayaa iminka wadadaal xoogan ay uga jiraan siday u heli lahaayeen kaalinta haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka soomaaliya oo ah 130 warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haysa waryahayaga kiin cumar makaraan dumarka soomaaliyeed ayaa waqtigan waxay wadaan ololahoodii ugu dambeeyey ay ku aadeen in 130 ay helaan kuraasta mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda soo socota qaar ka mid ah dumarka soomaaliyeed oo aan kula kulmay gudaha magaalada muqdisho ayaa waxa ay ii sheegeen in waqtigan ay si aad u adag tahay in dumarka ay helaan ballanqaadkii hore ee 130 ahaa Zeynab Yuusuf Wehliye iyo qaar ka mid ah dumarka soomaaliyeed oo aan la kulmo waxay ii sheegeen in ay ka go'an tahay inay helaan
كراس تمدنياش البرلمان كأسو سعودا قوانت دي لوغو تلقلي حقا نقول لنا هاي إنا لسيو بقال كيبا كنتانيا وحكا بدنا عيان حقو لنا إنا لسيو بقال كيبا صدنا عليهيرو على إنسينا بقال كيبا صدن كيبا مرن إيا هيريكيري كجير تسيدان عرقناي وحان كعصانينا دولد دا إمدى إيمان دونتا يمدى هربا إن هوانكا لسيو حقو دا إن كوتو ربناك اللو ديغو يد وحان هاي لفدابرتي دالك الصوماليا هوان لعانا دال إسناكرا مجرو ويلا شقرة حدا تاجن أضل كأودي من أي خوي أي عرض شيء هو محو تم ضحى خوي أي عرض شيء وحربنا حقوق ضع كل إن أضل كصومالي إن كهذل سنة كان سيفتن بنان كأي تلا سألو أركتن حتى أضل على دقمت إن الرادين حتى وانسكت ديني سيد الدراد أنا كنت ديني ديار وين إذا كه حتى ما ضحى قوة جو يقوة ساس على إذا لا عدين نقطته كنت ديني كتجر ما إنه أولاد بقول كي بصدق ناقد ما يسن لكن هذا إذا كوسام رسلنا هاي marka banaanka allah idinka keeno koontada haweenka waxaan u taaganaa qorraxda cod dheer iyo cod gaaban oo ku sheegayna diyaar ayaan u nahay deeqa abdu qadir gudoomiyihii hore ee degmada warta nabada ayaa waxa ay sheegtay in dumarka soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen sidii nabad loogu heli lahaa dalka soomaaliya dhibaato badan ay hore u soo gaartay balse waqtigan loo baahan yahay in koontadooda aan laga faragelin kuraasta waaweyn ayaga rabaan kuwa yaryarna ayaga rabaan ayaka is soo qoraya ayaka is dooranaya ayaka xilki qabanaya taas waa diidnay balantii lagu heshiiyay ee la qoray ee madasha looga wada hadlay ee ahayd in haweenka 130 la siiyaan u taaganahay hadii aan weynana waxaan ilaaminaynaa banaan baxyo waxaan leenahay hanagu tashanina doorasho wadanka kama dhaceyso dhawaan bayaan ay soo saareen culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in lagu marhababinayo dumarka Soomaaliyeed inay helaan 130 sida uu qabo Sheekh Bashir Ahmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed waa nuqdada waxa ma arad la xariirta mowduuca kootada leera oo dumarka oo runtii dumarkii la hiyeeyay oo dumarkii lagu diray dadkoodii oo ragoodii lagu diray oo dulmintii la yiri oo halka laga saaray oo shaqooyinkii iyo guriyihii iyo caruurtii ay hayeen la yiri waxa ma haysaan banaanka u baxa la yiri kootada noocaas waa ka digayna maxay ahayd barnaamij Soomaaliyeed ma waa barnaamij meel kale ka yimid diinka uu xambaarsan yahay dhaqanka uu xambaarsan yahay duruufo kale uu ka tarjumayaa meel kale uu ka socdaa halkaan meeshiisi ma marka dumarkeena haday wax tabanayaan bulshadooda iyo ummadooda iyo odayaashooda iyo xulumadooda ayaa ku filan ah gaarada ay lagu soo hoggaaminayaan oo soo horka ahayaan iska daayaan anaga qarankeena waxa burburiya qabiil buu ahaa waxa qoyska burburinayaana waxa weeyaan kootada weyn Sheikh Nur Baruud Gurxan ayaa qaba in beelaha Soomaaliyeed aan lagu qasbi karin in dumar ay soo doortaan sharciyada qasbi kara haduu ka yimid yaani qoyskii qabiilkii saddex kursiga mid dumar aan noqoto sharciga saxbuu ku yaalla madasha annagu sharci nooma soo saari karaan waxa weeye yaa la qasbin dadka qabiilku ciduu rabuu dooranaya salaadiinta waxaan u jeedinayaa inaan lama qasbi kare inay u qaataan in la qasbi karo laydin ma qasbi karo waa inaad tidhaahdaan maya madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo waqtigana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay hadii uu ku guuleystay in madaxweyne uu noqdo in dowladdiisa fursado badan ay siin doonto dumarka Soomaaliyeed oo 130 waa dagaalantaan 130 heshaan horta uu guuriyay adeelaha marka hore inta aan wax kale raadina horta 130 sanadkan ku imaada waxaan rabnaa Soomaali inay gaarto heer haweenku ay mataqaanaa ay meelaha ay isleeyihiin waa ka shaqeyn kartin ay buuxiyaan sababta aan leeyahay waxay tahay dalalka aan booqdo waxaa ka mid ah meel la yiraa Rwanda Rwanda waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu maamulka fiican Afrika su'aalaha weydiina waxaan dhahnaa maxaa ku gaarteen waxaan dhahnaa waxaan ku gaarnay haweenka aan priority siin meel walba haweenka ka shaqeeya waxaan dhahnaa haweenka wax badan kama rabaan mushaarar ay qaadanayaan shaqadooda maanta dhawaa u fadhiyaan laakiin raggu markuu yimaado jaabkiisu waa weyn yahay maalin walba waa safar ma fariisanayo marka aniga dowladdeeda fursad weyn aan ku leedahay insha Allah tabaaraka wataala dhawaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ay dib u celiyeen xubnahii ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada dalka taasi oo loo sababeeyay in dumarka 130 aysan ka siinin kuraasta ay soo gudbiyeen
كين عمر مكران صومالي كابل مقدشو مشرح مدحيني مدى الصومالي وترتمي محمد على أمريكا أيها بلان قادي إن الشقة أبو رؤوسة من دون لن يرد الصوماليات وركن وحامرك لأنه هاي سوريها يقاسين محمد آدن كلن كان سؤالها لو هو الدين أي مشرح أو تاجن حلك مدحتني ما يدلك أمبازدور محمد علي نور أمريكا يا وحى وكدعي حرنت الجامعة الجوب كي أرضي ذلك تاي فرصة أهلين إن أي سؤالك لدون كويديان مشرحة أمبازدور كايا شاقي إن هديو أوكو قوليستو إن أوهو قامي الدلك ودالين رضا الصوماليات وحبرشة دوغو ديغا يميد العقلانة وحونا إن تاكو داري إن أرضي ذا دميسة الجامعة دهانا وقسمين دونا شقابور هدو إله إرادو وحان بلغاني يا دولد عن سمين دونو إن عاكي بلاو دونو سيديان أرضي الصوماليات وسين لهين وحبرشو لغسو بلاو دكسو سدح إلا سري والعقل أنا هدول إلى هذا سيء وحبرتان هدول إلى هذا أنا وحام بلغادي هدول لي دورته كشتك المدفعين من الصوماليا إن رجالة إهل الدونان شغوين دولة دلسة هنا أي كم يتقدون عن شغالها متقانا كل شغاية وزاردها سيء أي أي ودن كوالا وحاولة شاء هدول إلى هذا لنا عكلا أمبازدور على أمريكا يا وحا وحلقة ويدي أريمها الصومالي يا صومالي لان وحونا حسين هديو مدحوين الدلك كالنقضة ووضا هذا اللسمين دون الصومالي لان يساقونا انتاكو داري إن وضا هذا الكاسي يوسن كدعي دون دلالك لي لغونا قبان دون قده الدلك أنيقا الدين لي دورتو وحان بلاو دونا وضا هذا وعن لقلنا صومالي لان وعن له الرأي وإلا صور فرستا دبع وأغنهي وحبي تمنيان لبه اشتغنيان لبكوذا لكن وحالو حالكرا ما كان بيجسوي وان بيجسنيا هدي لا يقدرني هاي وهي كمان وان درجلنيا وهل لنا وحنا نسنا ما كان صور فرستو إن حلو المانيو لكن هذا اللي قاعد التبيض إرادة كله محمد رايو أيها لو كان بقول هاتي دونا كان تاسوا كان نمدد وولا لنا هاي كلام مارنو ugu dambeyntii ambassador Cali America ayaa waxa tacsi uu u diray ciidamada isugu jiray booliska iyo militaryga ee ku geeriyooday weerarkii iyo qaraaxyadii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose shalay wixii ka dhacay aniga social media waan ka tacsiyay haddana waan ka faahfaahinayaa Allah u naxariisto deesiyadii aan dhahay oo ciidankeena aha oo booliska iyo militaryga ku dhintay shalayto qaraaxyii aan weerarkii u soo qaaday Afgooye الله أول حريص كودا على الله عفاتي وجزين وين مدين الله ما إن شاء الله زين محمد هذا صومالي كابل مجال هذا مقدشو صومالي كوسكان ودن كوسط أفريقيا لغوص ورمي عندي باتبنا أي كمران هل إذا شرعي ودن كاسي لوجوجي كاسو آل صومالي ده أي دب بدن قومت يستمر دوني كودن بيجي وربحنا مورتا كوساب سن وحام مجال هذا كابتن كوسط ريوريها يقال كاسي نوجوجا عبد الله يريسو Soomaalida ku sugan gudaha dalkani South Africa oo tirahan lagu sheegay inay yihiin ku dhawaad 10,000 ayaa ku u nugul dhibaatooyinka ka soo gaara dalkani South Africa marka laga soo tago dilalka qorsheysan ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaalida ee dhaca goobahooda ganacsiga ayaa haddana waxay dhibaatooyin ay ku qabaan helista sharciyada dalku jooga oo ay bixisa dawladda tan South Africa halkan idin muuqato waa ilinka hore xarunta sharci bixinta qaxootiga ee Home Affairska waxana sida aad arkaysan safaf dheer ugu jira dhalinyaro Soomaali ah kuwa oo doonaya inay helaan sharciga dalku jooga dalkani South Africa helitaanka sharciyada ayaa mid ay dhibaatooyin kala kulmaan dadka Soomaaliyeed waxana mararka qaar dhaca isku dhac u dhaxeeya Soomaalida iyo ilaalada xarunta sharci bixinta qaxootiga ee Home Affairska محمد عبد الله محمد او كميدا دلنيرada Soomaalida imminka soo galay dalkani South Africa isla markaana in badan raadin u galay helida sharciiga dalku jooga ayaa ka warbixinaya dhibaatooyinka uu kala kulmay xilliga uu helay sharciigan wax kamaan markii idinta la furayo qofkii yimid hal saac ama 12 bar markii yimid qofka wuxuu ku fikiraa seedan sameysanay dadka seedka mar raba inay mid kale sameystaan in ay soo istaagaan mar istagna ila laba saac hore oo tagnaa waagintii bariin lix saac inta soo tagnaa hay oo nii jabay
عبد الرحمن سبري وكمدا شخصيات كالصوماليدا دنكا لقد اترجم مركاي سو قادنا يان شرعيدا اياك ورمي وحصبين صوماليدا اي دباتوين كمران هلدا شرعيدا اي حق اوليهين ان شرعيان وحلو قولي هدامان قحوتيغا ان افريكا كي مادا او بدنا ان كونغريس كي صوماليدا انتقل واحد مدعوة دمضوضا اني نبديين مركا انيغا دباتلان هستان كادلينا دباتلان هستوى ميت ان أبورني دحدانس اسكو أبورني مركا اللي هذا شخصي أو شرعي دونتو سيدان هروش يغي أو مقع طا وحالغي يابعنا مقع يديس لويدين أو بشكوات كودي ده اللي سواء قرام محمد تهذا كالي وحن مال لحدانس حتى لقو لاني كوميونيتي أهان نيو صوماليات أو صومالي كييمت شهادة وحواتا دوكسة وصدح السارة إلا شهادة هرجام عديدة مركو صومالي كسو غادنا إن باس بوركا صومالي وحاك جيرا وحادة وحاك جيرا وحليرا لانتا صعودة عالك مركو وحيوغنا هاي أني وحب مما أن الويدين مقعي والي ساكا يا قراي مركا سنة وحيالا وحينا غطا مقعي إلا انتا هم فيرزكو كعلنو أن مقعي لغا بدلو ومقعي هورا لورا عصيو مركا قفتا وحالو بهاي أني يدلاشو أي فيرزو وحي قرانا يسو Soomaalida ku sugan dalkani South Africa ayaa kuwa soo wajahay dhibaatooyin kala duwan haday ahaan leh dilalka qorsheysan iyo helida ay sharciyada dalku jooga oo muddooyinkan dambe ay ku qabeen dhibaatooyin Abdullah Farax Nuur Iriso Televisionka Caalamiga Somali Cable TV magaalada Cape Town ee dalka South Africa Wasiirka Wasaaradda Dowladda Soomaaliland ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Barbare ee gobolkaasi Saaxil halkaas oo dhinaca farabaan ka qayb galeen soo dhaweyntiisa warbixin amurta ku saabsan waxa inoo haya wariyaha magaalada Sanooga soo warama Cabdirashid Mubaarak Cabdi wasiirka wasaaradda dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Barbara dadweyne aad u tiro badan madaxda gobolka mas'uuliyiinta degmada ayaa dhamaantood kaga hortay kontrolka galbeed ee magaalada Barbara goorin waxaa la soo dhaweeyay halkaas ka soo jeediyay tuqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Eedin gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed xogaya afrinta dawladda hoose Kareem Aadan Cade reebal baraa rajeynayeen inuu noqdo muftaaxii furayay madaarka baa kan oo in badan lagu tabacay dhaqaalaha inta lag la geliyay international ah waxa rajeynayaa insha Allah farxaan aadan haybe in Ilaahay subxaanahu ta'ala ka dhigo wasiirkii iyadoo in laba wasiirka ka horreeyay midna aanu soo taagin halkan xataa aanu soo booqan laakiin isagu markii ugu horreysay uu maanta yimid maanta reer Barbara way cadeeyeen inuu farxan yahay reer Barbara laakiin isagu waxay cadaanaysaa maalinta diyaaradda ugu horreysa halkaas soo fariisato ayay halkaa cadaanaysaa farxaan waxaan leeyahay hamuun badan baa loo qabay dhalinyarada reer Barbara inay garoonka sida fiican loo dhisay soo fariistaan diyaaradaha arkay san gamac furan bay ku soo dhaweynayaan aad iyo aad baa loo soo dhaweynayaa wasiirka dowladda hawada jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweyntaasi kadib waxa uu wasiirku soo indheeyay madaxda magaalada Barbara waxaanu si weyn uga mahadnaqay sida ballaaran ay dadweynaha reer Saaxil u soo dhaweeyeen inay noqdaan madaxda shaqeeya madaxdu waa furaa waxa uu ahaa in flight-yada dib loogu soo celiyo ka shaqeeyaan flight-kii horeeyayna waxaan filayaa kooda bisha inay diyaaradda caalamiga ah ee Djibouti ay dib uga bilowdo halkan waxaan rajaynayaa qaar kale inay ku daba jiri doonaan magaaladu waa magaalo qiimo badan qiimaheedaasina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biin Ilaahay hore u sheegay inuu bilaha dhow iyo bilaha soo socda intaan muddo xileedkiisa waajib ee madaxweynuhu dhamaanin in la arki doono oo bilow wanaagsan noqon doonto Rashid Mubaarak Cabdi Televisionka Caalamiga ee Somali Cable magaalada Barbara wararka ka imanaya magaalada Buhole ayaa sheegay in maanta halkaas uu ka dhacay shir jiraayid oo ay qabteen gudoomiyaha badbaadada qaatumo iyo afayeenka badbaadada qaatumo kuwaas oo ay kaga hadleen shirka uu ilaamiyay madaxweynaha Soomaaliland kaasoo sheegay inuu ka furmi doono magaalada Burco sidoo ku soo waramay wariyahayaga Saddam Cabdullaahi gudoomiyaha garabka badbaadada qaatumo Axmed Maxamuud Dowlaal iyo waliba afayeenka garabkaasi Salaban Aadan Cilmi Dheel Salaban Dheere oo maanta si wada jir ah shir jiraayid ugu qabtay gudaha magaalada Buhole ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin hadal ka soo yeeray dhawaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka qaatumo oo iyagu sheegay inay gabi ahaanba albaabada isugu laabeen garabka ay u mucaadareen badbaadada qaatumo shir uu horey u ilaamiyay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Sinaayo inuu ka furmi doono beeraha dega gobollada Sool Sanaag iyo Cayn magaalada Burco iyo waliba wadahadalada Soomaaliland iyo qaatumo ee la filayo inay dhawaan furmaan waana kuwan iyago arrintaasi ka hadlaya magaalada Buhole
وحن نهاي قرب كيف بدأ على خاتمه يوميه يا خيان كي وحن ومدر هاي خاتمه يومد عن صومالية بوشي غينا إن أنا ولي أن نك نغن أن مبدي أن كل سهل شيء سني ولا هذا الله الصومالي لان يقرب خاتمه لفري وده هذا الله كان لفري مجال هذا عينه وأن كسر جنة سديبا وكسر جنة مبدأي جنا هذا ولي ما نبدلين وما ده هاي خاتمنا وحن وشي جينا وكل علينا ولي وكوات كيننا إن أنا هاي وحلوه بدلو من نمدي ومرت الصوماليات ما هاي نوحلوه بدلو من نمدي ومرت الصوماليات يعني أنت بدنا نسوي تجني يسوى هاي تي دل كنا نسوي هاي نشان يلا تنك سنة وبدن بيه يقولي بتاريخ دي دراويش تيشان يلا باتن صنو هوري أي نوغو ديماني كغان هوري نمي قميسي انجريس وحان نوغو بدلو ومد دهير خاتم ومهينو وحان نوكالوشي سومالنا وحشيس لغولة غلبيناني ودين مانتيني بلوضي دباتوين بصوب وايكو هجر داميني سو ومد دهير خاتم ديبكا ايوغو تلاقين ومد ده سوماليا دوردنه موامد كان كودي نينا نهشيس لغالو هشيس كاسينا وحانو همسن هايبه انو بربوري مركي اي ديدين انقرب كبد بادا خاتمو مركو ديدي مركي اي عقاشو ديدي مركي اسمدي يقرادز دي ماهو ضدكن خير خاتمو اي سيبتو سوغو هوري مادين وحا هشيس كاللوغو مقع داري اي سومالي لاني يقرب خاتمو اي سميه مدح دا خير خاتمو اي كوها داقيسا ila Soomaaliland baadan inaga dhaxaysa warda wax dano naga dhaxaya ma jiraan Soomaaliland xabad baan naga dhaxaysan leen taasaanu hayna sida reer buuxo looga tashaday waxaanu jecelahay in dad ilaa shirka burca lagu qabanaya dad baa la isugu keenaya inay ka digtoonaadaan baan rabnaa shirka burca inay ka digtoonaadaan wuxuu la mid yahay kii caynabay xaaraanta ah habeenka habeen barka inta lagu dhay caynaba lagu tagay aan cali oo garab kii badbaado khaatimo albaabada la isugu dhisi waa kan kula hadlaya afayeenkiisi waa kan fadhiya xubnihii kale oo dhan waa dhisan yihiin labada xilibaan markii horena ayaa badbaado khaatimo soo galay markii dambe xurriyadooda kaga baxay marka waxa maamulku ku qanciyay markii horena ay TV-ga kaga hadleen ay ku qaadaceen markii dambana ay ku ay dib ugu noqdeen xukuumadda ay kula heshiiyeen iyo baarlamaankii su'aasha waxaan aaminsanahay inaad iyaga weydiiso nimankaasi wax cad oo lagu qanciyay noo sheegay ma jirto annagana nama qancin xaggaana waxa lagu qanciyay annaga nooma sheegin laakiin su'aalaha waxaan jeclahay inaan xildhibaanada u geysto kalfadhigii baarlamaanka khaatmo baarlamaanka khaatmo waxaan leeyahay wixii la idin dhaariyay ee kitaabka gacanta la idin saaray wuxuu ahaa ummadan badbaadadeeda inay qiyaamo gelin خاتمنا من مدو فربضان إيه خلالات فربضان باكا جرا وحان لايه وحي لدين داري نينكستا قرقي سلوتك يا قرقي ساقو باباعي كتاب كنو واقالي ورادو مرتين وحان لايه اللي بان ندا خاتمو نلايك عبصد او وحي لدين دورتي دلكن إلا شروع دلكن إلا لسانحي إلا لي والليه تاكالي وحان رباينا كبر ليو هذا الكي قدميها بدبادة خاتمو إن شعبك غير خاتو ملك استوتشوغو وميدوغو اسكن إلى الخلاف وسدان عبد الله عبدي تلفيش العالم من سومالي كيبل abaara saameen ku yeeshay dadka ee dunida ayaa laga soo sheegay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag halkaas oo la sheegay in xoolaha imika ay abaarta la tiiciyaan dadkuna ay ilaayeen wax ay cunaan maadaama xoolahi aysan lahayn imika wax caana iyo hilib sidoo ku soo waramayo wariyaha deegaanka Ceelbuux ee gobolkaasi Sanaag Axmed Anshur gobolkani Sanaag ayaa waxa soo food saartay xaalad abaareed oo saameyn ballaaran ku yeelatay dad iyo dunyaba gaar ahaan bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankan gobolkani Sanaag TV-ga caalamiga Soomaali Cable TV ayaa wuxuu safar ku soo maray dhul farabadan ay ku nool yihiin bulshada xoolo dhaqatada oo ka mid yihiin goobaha tuulooyinka waana kuwan markaas iyagoo qeyb dheer ayaa lagu haysa dad iyo dunyada intaa kadib hadana wax ta kuladii iyo waxyaabihii dibiraadankana in waynagu waan aad bay noogu yartahay aanu aad iyo aad baan u tabanayna waxaanu leenahay dad iyo dunyo intii wax u qaban kartaa way isla baseen
من نفيد يمد دنيو يمد ضد بواي هذه عاد بيوش العسيهين وحانو أتصلينا يعني ما ملاضة يود دبلدها يوددكي وح أنت يغضب بحصة وحانو رمنا أنت وحي الأوت كرو أنت دق دق نلوسو قارسيو أدارت ودن ككي جرت عاد وحي قوة أنت عيوك قولك بس قاشن تدكي ميجا هو غني كيالي وود ماضي أرجع وبصيا هدي أهل ذلك دتك وكده بشراء وحنقول أنا هدتك دقة بحية وجالية ده سيدك دقة بيو راشن أوله هو ودول بمركز كده هم قالوا ده أكتر ما أنتي طبعا بخت يسو نهاية السيف تلدرين وبانسو قرسيسي وحوقا يوروبية إلهي بعد دقة ومركور إلهي بعد حويدي سمودن مرلوات كقف كدرن وأنو أنا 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 حردي أرجع هنيك كنت كان لي في استي سواح البطون بتشيليا طون بتشيليا طون بتشيليا. سيدوك على ملح أمس أشكو هويدا يدلانكا تولد من دير إديكان كان قبل كان سنة أي حالة عبارة أو جد وحيكور بحس حالة عافمات أي عباره أي وطن يوليبا مركزي نفقد هذا سو كذا عروتا أي هويدا يدلانكا. دباتي كرتا وحي تاي مركا عافمات درع كذا لطيف. بيه بكتيريا دليل، أو مرة ضي رادن علاش حلق أي رادن ودريمي كرتانين، وحلا سجى بدي يدتكو قاد ودريمي يقيمين طاعن عافيماتك، وحكلو عافيمات رده دليل، نفقة ضرر، نفقة ضي دعوة حضور أردن أو كاد فاعس بسبب حي، نفقة ضرر سبب طاي، يلا أو تيمي أو يباهي تو كيم طاي، دبعتوي بدن وباهي تو لذا بالهاي، مدلا الحبض كاسنجا، أما أو عارست أمهل كرمو. iyadoo aanu joogno deegaanka aad aragtaan ballaarkii baaxad intu kale yahay oo aad kaamarada ka arki kartaan waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa haday caafimaad tahay iyo haday cunto tahay iyo haday biyo tahay wixii kala qabo ahmed abdullahi ciisa ahmed ashur tv caalamiga somal cable tv degmada ceelbo gobolka sanaag شركة بالمرض أفريقيا ولغة هذه الرماية كمديهين. لدجال كارج حسنا قارض أفريقيا على وسوق جبجبيه مجال هذا شرم الشيخ. هذا كاسي مصر. شركة إنتي وسعني وحيشك وهي وريها جا عبد الله يريد سوق سكان ودن قصد أفريقيا وربحين تنايون نقصد ديارية. شركة بارلماند أفريقيا كل إن كيس عادية هبشان أكتوبر لغو قبل شر مجال هذا تشوهانس بقى دل كان يصاد أفريقيا أي سنة كان قبل شدي سوى حمر تجلي سم مجال هذا الشر مشيق دل كمصر شركة بارلماند بان أفريقيا قبل قبل دي سلوجا هل لي ما نصار مدورة وأي كم يدهاي اللد قال إن كارج حسدا مسقما سقهري وضمدا قردا أفريقيا يسكو جوشدا موادين تا أفريقيا هرمركا دمركا أفريقيا يهرجلنت إشي سدي لغو غاري شركان مروى صفي علم جبريل ومدحوين كوحيين كلابات بارلبانك بان أفريكا وقبا قبا دي كلانك بارلبان بان أفريكا كي دبلاها دي شورياشا أياش يكتين شركان عاديقا بارلبانك بان أفريكا وسيوناكسن وقسو قبا قبا ومقال لذا الشرمشيق دالك مصر شركة سي وحال وفلن قيي سيني أصور شيقة دور الريموت وحانا كصوب حي يعني resolution يا recommendation أي سكرة عن واحد لو هي اللي بان هالكن يسكنوا يمدي ككوبنا أفريقيا كنت كودن أفريقيا ككوبنا هاي واحد كلو نسواها ككوس هالقادني يعني سيدا أرجع سيدا الولد قال لها أفريقيا أي كميدي هين بكو حرام أي كميدي هين محايد الشباب يقارب ضن وكله سيدا الولد قال لها إلو سيفكرين لها وضن هذا أفريقيا أي يدنا شركة بارلماند بان أفريقيا ما تصير رسمي لغوصو قبل قبل مجال هذا الشرم الشيخ دالك مصر ومدة ضباع ده كسعوني عبد الله فارح نوري ريسو تلفزيون كعالمي قا صومالي كابل تي في مجال هذا كابتون دالك ساود أفريقا وركي واتكده هنا يسين تلفزيون كصومالي كابل تابا ديال وانا انت عدو دافن وحكا لسعون كرتابوك انترنت كصومالي كابل تي في دوت كوم